بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى اله وصحبه وسلم. وحاو قيدين مدبا بشوك ودي سندك لغا بلابو الى هدا ان قلالا سيدا لبضنا كسعودين لاسحانو تاسوي قصوى ديال ينمنا تيكي حيسي اي هوشا كوادين يددك لغا شعبه ويسحون وحلوغو شايدين أقول قصيلة بشي جنوري إلى ميشن ميو صعود مانتا ده قال الله كصعود عن نجار الله صانود يطرد دمسار طرد دمساري سنة الله باتن كيلومتر بي قلبت كحكة لامي قد عدي إذا كهل كصوغ علي وسدومية تكنكا وطي دمسار وحدوني وطاينو قبصدو تاكلين تنا او ايدن كاكاشرو ايدن كاكاشرو كوكو حساب تمايا رنتا كلف بوكا لورتي ساكا لحدي صباح نو ايا هاكا لسكو هالي ما لح كيلومتر دابا سارو تلتا لسكو هالي وانا شبيي ما قال دينا كانتا وحكو هيا ايدن كا iyagina waxa uu yaahay ila tuulada la yiraahdo balahara ay madaxoogii gaaray kulmadda dambayd ee dalbadeena wali ma soo gaarin halkaas ay kala joogaa waxay ka bilaabeen markay dagaalka ogaadeen bariga iyo galbeedka la saaranno dagaal ah culus bay ka bilaabeen waana lagu jabiyay labadaba bariga iyo galbeedka qaybtii soo hore qaybaha dambana waan ogaan doonaa laakiin saaka maanta waxa dhacay saddexda dhowrka dagaal galbeedka laascaanood bariga laascaanood iyo dhabasaar intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hoyay khasaaro uu dhacaya dhimasho way dhacaysaa dhaawacno uu dhacaya laakiin yaa guusha helay baa taala guul baa intaaba laga gaaray waxaana ugu la jeedaa sidee carqaladeen ayaa carqaladeen sidee way tahay oo bay sii sheegeen ina wax ridi doonaan 16-ka 17-ka iyo 18-ka inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeen ayaa 18-ka May waxaad ku dardaaraya maanta in la wada boolis noqono waxaan doonayaa nin walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran qof walba nooca doonaysaa dhaqdhaqaaqa kugu xeeran aad ka soo waranto ood ogaato xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran guriga kugu xiga cida ku jirta ha ahaato gaariga cida wadata ha ahaato haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran aad ogaato wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland halka kugu dhow imika intii uu garabka u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen waxaanu ku guuleysanay oonu ka dhexlay laba qof oo maaragtay terrorisme oo imika soo galay magaalada ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhexlay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen waan idin ku hambalyeynayaa dadka hawshaas soo sheegayna waan ku hambalyeynayaa waxaan se idiin sheegayaa waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano qof walo inaga inaga midna dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado wada boolis baynu noqona waxaad ka shakidana saldhiga kugu dhow gaarsii haddii aanad kaa gaarsiina ninka madaxda taqaana gaarsii haddii aanad kaa gaarsiina telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar walba mar kasta 999 ama 39999 oo samteera waa toograac kartaa waxaad leedahay hadalka oo kooban halka khatartaas ka jirta waxa kaloo toogaarsiin kartaa lambarka ah tili Soomaaliyeedahay 520175 lambarkaas oo leena oo tili Soomaad toograac kartaa labada lambar ayaa amarkiisu soo garaacaysa ama madaxda taqaana toograacaysa ama saldhiga kugu dhowbaad sheegaysa sidaasaynu nabaddu inoogu sugmaysaa saasaynu ayaynu maaragtay amnigeena ku sugaynaa sidaasaynu guusha ku gaarayna inu ku ciyaarayna waxa hadda ka dambeeya awal waxba la dhowr dhowray waxba la dhowri maayo dhakada laga tooganayaa wixii nabadgelyada ummadda iyo nimcada iyo barwaaqada ka duminaya